waxa weyaan dagaalka kaze ka socda muxuu dunida ka bedelay muxuuse ku soo kordhiyey ikhwaani fi llah walaalayaal adduunkan islaamka ah oo loo yaqaano alcaalam alislaami wuxuu ku nool yahay waxa la ydhaahdo asma azmadu waa crisis ama waa crese afka faransiiska asmat alcaalam alslaami caalam alislaami adduunka muslimka ah wuxuu ku nool yahay asimo murakaba oo comle complic complexi ah oo iskugu dhex jirta ilaa iyo lix arimood asmada ugu horeysa waxaa laydhahdaa asukuuniya waa caalam istaagay oon dhaqdhaqaaq lahayn waa caalam ay horumarno ka socon bal gadaal loo socdo مركا أزمة أقول علوس فكر كإسلام كهيساتا المسلمين تورد المركز تي جوغان كود عضي وحويا وأزمة سكون وجق والا وال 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 والا والا أمسي شبا لي يجي مركا وأزمة كبيرة جدا وأزمة آدو ويميا أريد أن أصيب حي أزمات كالي كيساتي أزمد اللبات أمبر دبات اللبات عالم كإسلام كهيساتي وحويا وحويا وأزمة فكرية وأزمة كأي ما لنا على فكرك كأي يعني منهج ضد كان مسلمين تأمير أدونك أدون اه الواحد مودا إني نوليهين اه اللي ندي يوحي كوري يعني ضد أقويها ووين ومفكرينها وأصوب بحذي وأشاقيسا أين المخرج ويرادين

waxaa ka dhacday aduunka muslimka hogaamieyaasha bisel way yaryihiin markaas taasna waxay keentay asima qiyaadiyay keentay waxaa jirta oo kale asmo dhaqaalaa jirta oo dadka muslimiinta ah boqolkiiba todobaatan waa dhalinyaro ilaa shan todobaatan waa dhalinyaro dhalinyaradaasi boqolkiiba todobaatan ma shaqeeyan dhaqaalo xumo ayay ku nool yihiin majaacaad baa ka jira aduunka islaamka dagaalaha ka socda waxa weyaan asma huwiya ayayada jirta dadku identitegogiiba y asma ku dhacday sadmay ku nool yihiin shok bay ku nool yihiin waxaa kaloo jirtaa waxa loo yaqaano asmo waxaas oo dhan ka wada dartay oo ka wada xun waa asmatu lkhowf min almustaqbal dadku mustaqbalka way ka cabsanayaan laa yacrifuun maxaa soo socda adduunkan muslinka ah ee maanta ciidaya waxa weeyaan dagaalka waan ka hadli doonaa mar eh khazo ka socda muxuu dunida ka bedelay muxuuse ku soo kordhiyay waxaa kaleto oo jirtaa waxalahaado o ubaahan inaan aada isula eegno mustaqbalka cabsida weyne ka jirta waxaweaan dhalinyarada soo badaneysa iyo walaadada ubadka badan ee muslimintu ay dhalayaan wax u diyaarsan ma jiro iskuulo diyaara ma jiraan dhakhtaro diyaara ma jiraan nolol la diyaariyay oo laga shaqeeyay iyaduna ma jirto marka laga reebo istisna wadanada ku nool adafr etroli ambgasasida qatar iyo imaradka iyo sacudiga iyo marka laga reebo oo niyadna ahan sidii ugu fiicned aan ahayn wadanada kaleto oo dhan cabsi badan baa ka jirta zaxfiga soo socodka mustaqbalka ay kusoo socdaan alaaf min a dalyaro yaryar oo boqolaal malyuuna oo zaxfi soo socda oo aan arkayn say u noolaan doonaan intaas haddana waxaa jirta aasimo kale oo iyaduna siyaasi ah ma jiraan mashaariic ummaddan lagu hogaaminayo oo ah mashaariic siyaasiya oo maaragtay badbaado ay ku jirto oo dadka muslinka ah lagu hogaaminayo iyaduna ma jirto marka waxaa jira waxaas oo azamaada iyaa adduunkan islaamka ah ka jira waqtigaabaan muslimiintu maanta ay ciidayaan suuriya yaman soomaaliya jibuuti palastiin ciraaq tunus jazaair afghanistan naiger oo shalay soontay مالي، عيدي مالي، محاكو إلى هذا، كل العالم، قد كنّا مسلمين تا، وحويان، حال الدودوة بايس ويأدبو حتى فعلا، إن اعترافنا لنا، ومهم ويان، إن صوتو رماها، إن الرجال بيت كنّا ربان إن صدقونا نورانو، صوتو وحويان النكهة، yaana weri qaraar qaadan oo aan qaadan decishn aan ku doondoonayno xalka xaqiiqiga ah meesha uu jiro kitaabka ilaahay baana tilmaamay iyo sunnada rasuulka calayhi salaau wasalaam kaani fila arintaasi ramadaanka sanadkan way taabataba ahayd ha taabate waxa waxaa ka muuqday ramadaanka sanadkan dhwrmadharbaa ka muuqday waa marka hore waxaa ka muuqday xoog dadku inay u cibaadeysteen oo ay khaasatan dhalinyaro badan ay masaajidda soo galeen waxaa moodaa inay ka dhalatay asmadan amba krisiscan waxa layidhaahdo aljuuc arruuxi gaajo dhinaca ruuxda ah amba dhinaca iimaaniga ah amba alqalaq waxa loo yaqaano stress لنا الدين جاء وقفكو وقصو أرضي قوري الإلهي، إلهي وحاجر توحل إلى هذا بعد كل أزمة عودة وقاعدة هي مركز ودعو تي أو كريسس مسلمية الدين دسك مسلمين تي أزمدا وحي كانتي العودة إلى الله إن دسك ربضا إلهي أصول رمضان سبحانه وتعالى هذه الأزمة almutamathila asmadan oo inta badan ka imaneysa jaanibka fikriga ah iyo jaanibka siyaasigaan sheegnay laakiin waxay keentay dhalinyaro fara badan inay dhinaca ilaahay usoo ordaan tabaaraka wa tacaala arrintaasi waa arin sanadkan aada u muuqatay ayey ahayd arinta labaad eiyaduna muuqatay waxay ahayd iclaamka warbaahinta muslimiinta waxaa ka maqnaa barnaamijta ruuxiga ah mathalan masr waxaa ka socday barnaamij la ydhahdo tashkiik addiin dadka in diinta laga shikisiiyo ilaa cali jumca wadaadka la ydhahdo uu bilaabay inxiraafaat khatiira inuu dadka uga sheekeeyo waxyaalooyin farabadan oo diintooda halis ka gelinaya oo sawaabidii islaamka as-ilo aan sax ahayn oo aan loo baahneyn sheekh cumrigiisu yahay todobaatan sano iama sideetan sano iyo wax ka badan inuu isweydiiyo aynan ahayn abarnaamijyada ka socday oo berigii hor lagu yaqaanay iclaamka muslimka ah mrawatigii dafrada islaamiga ay socotay xooga islaamiga socday waxay ahayd iclaamku wuxuu gargaari jiray ruuxda ramadaanka laakiin maanta waxaad moodeysay in ruuxda ramadaanka la jebinayo arintaas waa muhiim weyaan waxaa kale oo sanadkan isagana iclaamka ka muuqday waxaa laydhaahdo marata diin tacaam yani dadka waxaa la moodayay arrimaha kase ka socda in laga mashquulinayo wadanadan khaliijku waxay soo bandhigayeen sida loo afuro sida cuntada loo cuno waxay ku tafanuneen ramadaanki inay ka dhigaan bishii cuntada madina sida loogu afuro maka sida loogu afuro jidda sida loogu afuro dubay sida loogu afuro kahira sida loogu afuro xataa wadanadeni qaatay sida matalan ethoopia gohargeysaaita arka marata waxaa la soo bandhigayay dadkii afuraya yani shahru tacaan inkastoo dadkeena soomaalidu ay ka duwanayeen oo masaajideena meel kastoo deganahay hargeysa somalilan quraan badan oo la arinayo iyo cibaada taraawiixdii haday tahay koonfur somaliya haday tahay mara gobolada kale waxaa lasoo bandhigaya cibaadaadiruuxiya lakin wadanada kale muslinkaa boqolkiiba sideetan waxaa lasoo bandhigayay cunto maka sanadkan wuxu ahaa iclaamkiina wuxuu ka sheekeynayay xataa aflam iyo barnaamijyo xunxun dhinacii labaad u ahayd inaa marata laga sheekeeyo ruuxinayatu somna waxaa laga sheekeeyey marata janibka cuntada waxaad mooda in dadka la ilowsiinayay in ay jirto waxa laaahdo asimo ka socota falastiin inay dadku ilaawaan arinta sadexaad waxay ahayd madaxweyne bayden wuxuusheegay hadii la joojin wayo dagaalka haza inuu caalamislamnfijaari onaa o ay qarax weyn udhici doono oona u fiicnn mudanada reergalbeedka una fiicnan daka tnah udiiaadntnah warka hayo yaa xaqiiada uga dhawaa warka uubaydan ao warku hayowaxawan umadan laa umatslam وحاكو دعي لبا جر وين اما لبا عذر اما الله مرض عذر كوبات وحالة لحظه موت الضمير تظفر بدن ضمير كي باكدنتي مركو قفك الضمير كو كدنتو وحاميش مشى حياته حياه المصلحه دنتا غشا حتى ان فر بدن او كشقين سي قد يدقزة سي ده قزا سي مصلحه لو ما هي سي ضميره مركا كي وحول نوقدي انو موت الضمير او دعو. ضدك يا ضمير كي بكر دي بختي مركا اخواني في الله ولا ليال اريتو كوباد ونسلان نحي نكا نتنياهو او اوغا لكن وداتكو بهيدا الله يلاحظو وركا مهين وحويا تاس باع كبيدا أريد الله لا موت الضمير ضدك ني قفك الضمير لهين مكعو من البرارو أنا لا بد بجرت حديث نبي وشاهي صلى الله عليه وسلم oo aduunka islaamka haysata ooa netnyah og yahay waxaa dhaca wax ado marad wahan umadani way jabtay markahazim nasiya iyo aim firiya iyo aim siyaia waxaloo yaaan ahaaim mutakarira tuadii ila atl dat dadku marky jabaan aydna jaban aydana jabaan hadii la sixi waay manhayada saadagaakd ahad mwadhaca su udhaca aku ka ii inla yeata ubahan in cilmiga labarto cilmiga laao cilmu tasiix in la sixi karo amba manhaiyatafkiirka sada a sida lola dhamo markay dhibatooyin iyo burbur ay dhacaan arintaas waa keenta adludad dadkan waxa kadhimatay ahaantiibaa ka dhimta haybadiibaa laga dila sharaftiibaa laga dilay marka qofku dhibaato kastoo dhacasu arko si normal qaadanaa at mawakadhawau badsa tiro intaas aadhimatay naxdin male murugana male cabsina male maaa yeelaana male iyadobilcasi wadanada reergalbeedk siday u bilaabmata ay walid usocoto dadku way mudaharaadaan dadku wa kasoo horjeedaan dadkuway tasirinaaan isbedel weynbaa ka dhacay dadu hubkiibaa laga joojinaya railcaabbaa abuurmay reergalbeedk ka abrmay wad koofurta marakn ka abrma brazil nicaragua wadanadaasdhanbka abrma wa ka abrna koofurta africa ka abra wadano farabadan muslim ahan wada insania baraarug bniadnim ykabila arimaan waxau baahanyiin inaan si jahda looga fikiro hal haadihi umma waxaan aan dhex fadhino umadbaa may nooshahay ma dareen ma jiraa markaa labada arimoodba ntnyaha u ogaa mot damiir iyo atludaad amiirkuna inuu dhintay daadkna inladiadakacauddaaarinmuiarinakale oo yaabka farabadan ooramadaankan aan arki karayni waxaa ka mid ahaa inuu ahaa ramadaanku bil dadka reergalbeedka joogay ay ka ruuxaaniyeysnaayeen dadka jooga wadannada islaamka yacni caalamka qarbiga ah dadka ku nool haday maraykan tahay haday cenada tahay haday tahay maxaanku rahda qarbiga kale oo ingiliishka faransiiska dowladaha kale oo maaratay reer galbeedka ah waxay ka ruuxaanisanayeen wadanada muslimka ah dadka ku nool marka arintaasina waxay ahayd arin keysanaysay in su-aal la isweydiiyo maxaa cilaaqa ka dhaxeeya xuriyadda iyo tadayunka dadku markay xor yihiin iyo ilaahay inay caabudaan oo diintooda xor u noqdaan maxaa ka dhexeeya su-aashaa in la baadho yaduna muhim bay noqonaysaa marka ramadaankan ikhwaani fi llaah wuxuu ahaa ramadaan exceptionala oo istithnaaiya wuxuuna u baahan yahay inaan marka aan fikirayno had iyo jeer in aan u fikirno si istihnaaiya si exceptionala aniga ma jecli dadka u fikira sida caadiga ah atafkiiru lcaadi yuaddii ilaa xayaa caadiya haddaad si caadi u fikirtid waxaa ka dhalanaya nolol caadi ah nolosha caadigaana waxa aan maanta hayno waxa keena wn a aasmoba ma ma calam min ana ila an ma mda caalam akkbilaaay akebana ku socotaa crisisku maxaana xal ah baan sl eegi doonaa insa allah ramadaankadaad an n

adaad dariqan waxaa yaala arin sadexaadoo khatar ah dariiqan waxaa yaala wax badan oo musabitaad ah oo kaa leexinaya inaad jidka ilaahay haysatid waxyaaladaasna wuxu u baahanyahay in la qaato manhajka la yhaahdo manhaj towkiidaad in wax la isku adkeeyo qaraaro la qaato oonan dib loo laamin ani ila labada arimood soo biiray ee ducaadda kusoo biiray duaada islamka aduunka islaamka diraasa lagu sameeyey wadankan mareykanka iyo aarbaa ka sameeyey waxaa soo baxday laba arimood labada arimood waxa weyaan islaam suuq dadku inta badan waxay ka fikiraan suuqa inay galaan wadaadadu inay lacag yeeshaan markaas taasina waxay keensatay in laga mashquulo adacwatu ilaallah ma wada socon karaan islaam suuq iyo islaam dacwati ilallah وحوياً إسلام كسوق ومال ومال يحكم الدعوه لكن إسلام كإلهي وحوية ودعوه تحكم المال. حال ربعي وقف كداعي فقير هذا الله مره لكن حال ربعي الداعي نقضو مالك يسوي حكمه، لكن هادو مالك دعوه تحاكما وحائمان يمرك ما المصالح تبقى على المبادئ مصالح لا كساريه ليس مبادئ ده كتاب باجر الله وننقل بهذا قريب اسلام السوق بارد حضا كتاب كإلا أخيا مهمة وحانا الله يقعنا وبروتستانت كمارة المسلمية دعوة دو مركا أي سيستم كبروتستانت كقاداتو وحاوية وحي نقونا يسا دوتك وحي أفي كيريان سداء دار كيس وحي تجار ووين ووداداء وصمينا يوحا الله يقعنا احتكار سوق حرنية عنا هي حرنية disa idanayaan dadkii kale ka xidanayaan nabiguna u sheega muxtkir inuu yahay dambilo weyn maxayl wux xianaa mara risiqi ilaah u dadka kaleka xi waad arks dad keen dawo dhacda waxdhacay dad waadrks ka shaqaysanaya cimrada iyo xashka lakin ka shaqaysanaa s ns ha mara atarabux cala xisaabi mabadi إن لا جل على يستو ببادئ ذا يا ربع تي لا جل على يستو ما هديتو وحق أمر يسأين العيسى تيد قد ما رت قف لكنكم أمر يسوع إن المبادئ ذا كده أجر نرش هذا إلهي تاسوي نبري تبارك وتعالى مرق تاسوي نوع مهم سلام السوق وحاكر كريتو الأريكة أركلو أريت كدرتي أنت بدن يكون مشقوشين وحويه وحيكون مشقوشين inay dadka u arkaan in ay rabaan in ay dadka dhabarkooga ku gaadhaan ahdaaf iyaku ay leeyihiin oo khaas ah qofka daaciga ah qofka muslimka ah qofka mufakirka ah yaxtariq u gubtaa liajli l umma ummadda daraadeed liajli dacwa ayuu u gubtaa u dhibaatooda oo u qaxootiyoobaa waa loo xiraa waa loo dilaa laakiin kama dhigna arintaasi إن ودون دون إن لدلو لا تتمنوا لقاء العدو فإن لقيت فإن لقيتموه فاثبتوا هل أكب في كلمة إن عدو لك الله كل لكن هذا الله لك كل أمتان دوسي عصر جاي بالروج القرآن أونلاين وحكوا بشارين يعني أتكبر كرتو القرآن كريم كا هجاتها علوم تشرع هذا لغة عربية يو تربية أولادها هذه قلت شو جوجل جاي يكوب تعرفش خلاها بالأونلاين وحبا فهنا كل حيرة نمبر